Ramadaan Kariim ayaan idin leenahay meel walba joogtaan iyo si kasto aad nolosha socotaan. Waxaan halkan idin ku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo aan soo qaadan doono qodobadii ugu dambeeyay ee halkaasi ama waxaabaha warbaahinta maxalliga ah ay soo tubinaysay iyo xogo hoose oo la helayo dhamaantood ayaan soo gudbinaynaa. Tan iyo xalay waxaa ka taagnay magaalada Muqdisho xiisad ballaaran oo xaafada Shirkoole ka socotay taasi oo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo Saadiq Joor u dhaxeysay. Waxaa la sheegayaa in dawladda federaalka Soomaaliya shalay galabay soo baxday warkaasi in ay halkaasi doonaysay in Saadiq Joor oo shalay ka soo tago uusan mar dambe ku noqonin lagana hor istaago. Laakiin Saadiq Joor ayaa halkaasi ku laabtay, xiisad ayaana halkaasi ka dhalatay taasi oo dawladda federaalka Soomaaliya sida uu wasiirkeeda amniga xundubay sheegay ay san jirin wax dagaal iyo socoda oo ay kula jiraan Saadiq Joor marka la fiiriyo xaaladan. Laakiin qaar ka mid ah xildhibaanada ee baarlamaanka Soomaaliya oo halkaasi gaaray waliba dhinaca Saadiq Joor ka socday ayaa waxa ay sheegeen in dawladdu ay ku soo duushay iyagoo waliba madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Carab ku ballaarinaya ay ku soo duuleen Saadiq Joor, ayna ugu soo duuleen hab qabiil ahaana waxa uuna sheegay in la iska difaaco ayay sheegeen. Mahad Salaad ayaa ka mid ah, xildhibaan Saabir ayaa ka mid ah, iyo xildhibaano kaleeto. Arrintaasi tan iyo xalay magaalada xiisad dhinacyo kala duwan ahayd ayaa socotay oo aan la garanaynin halka ay ku dhamaan doonto iyo sida ay noqon doonto. Laakiin ugu dambeyn wasiirka amniga oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya aysan waxaaba ay dadku sheegayaan gabi ahaanba ku jirin, aynana jirin wax weerar oo Saadiq Joor ay ku wado. Waxa uu sheegay haddii Saadiq Joor tallaabo laga qaadayo in laga qaadi lahaa maalintii u horreysay ee ay wax dhaceen amaba uu dawladdu ama uu hadalka ka soo yeeray amaba xilka laga qaaday. Waxa uuna sheegay wixii intaasi ka soo haray in ay yihiin waxba kama jiraan, isaga oo dadka shacabka Soomaaliyeed ugu yeeray in aan la marin habaabinin lana kicinin dadweynaha. Waxa uu sheegay inay jiraan dad kala qaybinaya ciidamada iyo dadka shacabka ah dagaalla u durbaantumaya, taasina aysan cidna dani ugu jirin sida uu wasiirku sheegay. Waxa uuna hadalkaas imanaya xildhibaanadu markii ay sheegeen kadib in la iska difaaco oo Saadiq Joor la difaaco ee farmaajana la iska difaaco, waa sida ay hadalka u dhigeen. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubay waxa uu markaasi uu shirka jaraa'id qabtay uu ka hadlay wararka sheegaya in ciidamada dawladdu ay weerar ku yihiin taliyihii hore. Arrimahaasi gabi ahaanba waxa uu taliyihii hore booliska gobolka Banaadir waxa uu sheegay inay gabi ahaanba waxba ka jirin. Xasan Xundubay ayaa waxa uu beeniyay dawladda ee qorshaheeda weerar ee lagu qaaday Saadiq Joor, waxa uuna tilmaamay haddii dawladdu ay tallaabo ka qaadayso in ay horey uga qaadi lahayd. Hadalka Xundubay ayaa waxa uu u dhignaa sidan arrinta ku saabsan Saadiq Cumar Xasan taliyihii hore ee gobolka Banaadir: dawladdu haddii ay rabto in ay tallaabo ka qaado saacadihii hore ayay ka qaadi lahayd, laakiin lama qorshayn ninkaas arrintiisa in wax tallaabo ah laga qaado meesha hadda uu degan yahay oo xaafado bulsho nabdoon degan yihiinna in la weeraro wax dan ah oo ku jirta ma lahan, ayuu yidhi Xasan Xundubay Jimcaale, wasiirka amniga ee dawladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay gebi ahaanba inayna wararkaasi waxba ka jirin. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya waxa uu sheegay in goobta uu hadda jooga Saadiq Joor ay tahay deegaan ay degan yihiin dad shacaba. Waxa uuna xusay in dawladda xilligan ayna raalli ka ahayn in dadkaasi la barakiciyo amaba dhibaatooyin kaleeto loo geysto oo korkooda dagaal lagu bilaabo ama uu ka dhacaba. Taasi oo uu beeniyey dhammaan hadalladii ka soo baxayay xildhibaanadii dawladda ka soo horjeeday Saadiq Joorna sheegay inay taageersanayaan. Waxa wasiirku digniin u diray siyaasiyiin iyo weliba dad kaleeto oo uu sheegay in ay hurinayaan colaad. Waxa uuna shacabka ugu yeeray in ay ilaashadaan ammaanka iyo xasiloonida ay ku haystaan caasimadda. Hadalka ka soo yeeray wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xalay xiisad dagaal laga dareemayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Shirkoole oo uu saldhig ka dhigtay taliyihii hore ee gobolka Banaadir Saadiq Joor. Saadiq Joor ayay wararka qaarkood sheegayeen in isagii dawladda is afgarada hordhaca gaareen.
waxa magaalada Muqdisho ka socda dadaallo xoogan oo lagu daminayo guud ahaan xisadaha maalmihii u dambeeyay Soomaaliya ka soo cusboonaaday ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrinta Saadiq John oo aad moodo in si weyn qaar ka mid ah siyaasiinta iyo xildhibaanada ay u qabiileynayaan taasi oo dawladdu sida wasiirka amniga sheegay ayna xilligan munaasab ahayn in colaadaasi laga horiyo guud ahaan Soomaaliya dani uguma jirto colaad iyo dhib halkaasii ka yimaada sababtu waxay tahay 30 sano ayay Soomaaliya isa soo cunaysay wax guul iyo natiijo ay ka gaareen ma laha waxayna ka heleen darxumo magac xumo iyo waliba dalkoodii oo burburay dawladnimadoodii oo burburtay iyo dhibaatooyin kala duwan oo lama ilaawaan ah walina dadka aqliga u saaxiibka garaadkooduna shaqeynayo madaxooda wali ka sii xiimaya taas macnaheedu waxay tahay in cid ay dagaal dani ugu jirto uusan jirin waxa kale oo la ogaaday in aysan jirin cid tabar yar iyo cid tabar badan midna sababtu waxay tahay hadii la isku horimaado dhibaato uma imanayso taas waxa looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed wax garadka iyo waliba uqaasha culimada in maskaxdoodu shaqeyso bulshadana ay wacyigelin u sameeyaan lagana ilaaliyo bulshada in dibkii ay soo mareen lamida la geliyo waa arrinta ugu muhiimsan xilliga bil Ramadaan ayaa sidoo kale lagu jira madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markii la fiiriyo wareysigiisii uu bixiyeena waxaad moodaa in uu madaxweynuhu uu xaalado kala duwan iyo culays badan oo muddo dheer soo jiray oo tilmaamay laakiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubaland ayay labaduba beeniyeen oo kulamo kala duwan xalay bulshada maamuladooda qaar ka mid ah la yeeshay ama haldoorka bulshadooda waa sida ay hadalladu dhigeen eedayna u jeediyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kana hadlay arrimihii wareysigii waxyaabo badan oo eeda uu madaxweynuhu ku sheegay ayay beeniyeen labadaasi maamul waxa la filayaa in xisadu aysan sida laga dhigayo ee dadka dhibaatada iyo waliba qalalaasaha la doonayo in lagu galiyo aysan soo noqonin bisha barakeysan ee Ramadaan fadligaada Ilaahay inagaga dhaafo waxyaabahaasi oo dhan oo bulshadeenu aysan cawaaqib xumo iyo dhibaato dambe oo ka dhalata arrimahan aysan la kulmin waa mid aan rajada u weyn ee ka qabna weeye ee dadka Soomaaliyeed waxa loo baahan yahay ee warbaahinta ka hadlaya baraha bulshada ka hadlaya dhammaan inuu garaadkoodu shaqeeyo in loo durbaantumo dhibaato waxdan oo ku jirta ma laha in oraal la raadiyana waxdan oo ku jirta ma laha waxaan mar kale ku celinayaa hadalkaygaan iri doorashadu way dhici waqti ay ku dhacdaba madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajana kursiga uu ka tagi waqti ay noqotaba haddii xitaa loo daayo mowd iyo cumriga ayaan daynaynin cid kasta oo timaadana sidaasi la mida wey laakiin in kursigaas aniga mudan iyo adigaa mudan iyo maya aniga mudan waddankeena loo burburiyo oo bulshada Soomaaliyeed dhibaato loo gaarsiiyo oy arrintaasi waddankeena dagaal geliso iyo barakac iyadoo aad ogtihiin qaxootigii ugu badnaa ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ka soo qaxa ee ku sugnaa waddanka Kenya in dawladda Kenya ay UNHCR ku cadaadinayso kuna qasbayso in ay ka rarto oo ay ka guuraan dadkii iyo dalkii ay ka yimaadeen uusan ilaa iyo hadda nabad ahayn haddii intii yarayd ee yidi diilada ayda la qabay hadda la sii geliyo dhib kaleeto maxaa imanaya ceeb iyo calaf la'aan tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida 24 idin leh sidaasiyo nabad geliyo.